madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa lagu sheegay sidan markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan ee dastuurka ku meelgaarka uu qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta gaar ahaan qodobada kale ah qodobka 18aad xarfahaysa b iyo c iyo qodobka 9aad ee xarfahaysa b iyo c iyo e markuu ka wecday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinkii amniga doorashooyinka sida ku caddeed khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu yidhi ee uu ka jeediyey golaha shacabka koodii may 2020 golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaas markii uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara qallaaso siyaasadeed iyo mid amni markii uu arkay wasiirka koowaad inuu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo muliba mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awooddoo si qaldan loogu isticmaalayo hay-adaha qaarkood markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn xilligan aanu la lahayn madaxweynaha isagoo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka taas oo ka dhalatay xilgudasho la'aan maadaama madaxweynuhu yahay ayaa lagu yidhi qoraalka astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumariyaha mabaadiida aasaasiga ee dastuurka madaxweynaha waxa uu xiriiyey qodobadan kow maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jebiyey dastuurka ku meelgaarka waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa xafiiskiisa gaar ahaan xilka qaadis amaba xilmagacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban labo inta lagu guda jiro xaaladaha hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabku u adeegayaan oo laga maarmaan ku ah waa socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka kumeelgaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta oo isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisu ayna tahay in lagu tixgeliyo iyadoo uu ku dhaqaaqi karin xilka qaadis xilmagacaabis intaba inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka maadaama ay dhammaystirmeen dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal ee fid iyo weliba heer dowlad goboleed ee sid xalinta khilaafaadka si buuxdana lagu heshiiyey habraacyadii miisaaniyadda qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabaha ee ku xirneyd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27-kii May 2020 lana gudagalay doorashooyinka labada aqal sidaa daraaddeed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay khuseyso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana ku sixinaa cabdishiid maxamed xaashi agaasimaha waaxda warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qoraalkan ayaana loo diray dhammaan warbaahinta hala soo saaray beejka u gaarka madaxtooyada dalka mahadmuto wakiil 5TV muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka ku meelgaarka ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble sida ku cad qodobka 87aad faqrada b iyo c iyo qodobka 9aad xarfaha b iyo c iyo e marka uu ka wecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinkii amniga doorashooyinka sida ku caddayd khudbaddii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka jeediyey golaha shacabka 1-dii May 2020 golaha uu tixgeliyey soo jeedintaasi markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka ku jihayn kara qallaaso siyaasadeed iyo mid amni markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidanka qalabka sida iyo awoodda si qaldan u isticmaalay hay-adaha qaarkood markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn la lahayn madaxweynaha isagoo ku dhawaaqay inuu soo saaro go'aamo keligii ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka taas oo ka dhalatay xilgudasho la'aan maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaran ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida asaasiga ee dastuurka dalka madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadan kow maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble uu jebiyey dastuurka gumeelgaarka dalka waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa gaar ahaan xilka qaadista ama xilmagacaabista inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka
oo ay u xil saaran yihiin gudiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Labo, inta lagu jiro xaaladan, hay'adaha kala duwan ee dawladdu waxay sii wadanayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka ah socodsiinteeda howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka gumeelgaarka ah oo ku cad, kaasoo qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta la dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Saddex, maadaama ay dhammaystirneen dhismaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyo habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada, iyo dhammaan waxyaabihii ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalinayay tabashooyinka ka soo laabtay 27-kii May 2020 lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaas darteed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha quseeya howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Warqaddan waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaana lagu faafiyey barta fila Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa lagu sheegay sidan: markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan ee dastuurka ku meelgaarka uu qaaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, gaar ahaan qodobada kala ah qodobka 18-aad xarfahaysa B iyo C iyo qodobka 9-aad ee xarfahaysa B iyo C iyo E, markuu ka wacday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku cadeed khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu yiri ee uu ka jeediyey golaha shacabka koodii May 2020 goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaas, markii uu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jeedin kara qallaaso siyaasadeed iyo mid amni, markii uu arkay wasiirka koowaad inuu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo muliba mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awooddu si qaldan loogu isticmaalayo hay'adaha qaarkood, markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqeyn xilligan aanu la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ka dhalatay xilgudasho la'aan maadaama madaxweynuhu yahay ayaa lagu yiri qoraalka astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha hormariyaha mabaadiida aasaasiga ee dastuurka. Madaxweynaha waxa uu xiriyey qodobadan: kow, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jabiyey dastuurka ku meel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqadaha ka soo baxa xafiiskiisa, gaar ahaan xilka qaadis amaba xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka ay u xil saaran yihiin gudiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Labo, inta lagu guda jiro xaaladaha hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabku u adeegayaan oo lagama maarmaanku waa socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo si cad u qeexaya in wasiir kasta oo isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisu ayna tahay in lagu tixgeliyo iyadoo uu ku dhaqaaqi karin xilka qaadis xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Maadaama ay dhammaystirmeen dhammaan gudiyada doorashooyinka heer federaal ee FID iyo weliba heer dowlad goboleed ee SID, xalinta khilaafaadka si buuxdana lagu heshiiyey habraacyadii miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada, iyo dhammaan waxyaabaha ee ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27-kii May 2020 lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa daraaddeed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ee quseeso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. waxaana ku sixinaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha waaxda warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaana loo diray dhammaan warbaahinta, hala soo saaray beejka u gaarka madaxtooyada dalka.